الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. إن ولا ليال ما أنت وحندونين أين كهذا الله سحر بركة وضلك عافية أما لبعتوي نجستي سامين بالعرب نكويا شيء بالشدة جودهان قارهان ضيرت أي أنت نقول وظروفه ذا لصعتان وأركي كرتان وحن لنا هاي هدي حكومته أي دواك فريستي وحن لنا هاي بالشدة دقيستا ودبس حر برركو دوين ميسو إن آيسك إسكو دوليسان أما دفرتان ما دوينيسو هدي وزير هذا كان دعونا يان وواحد إسك عادية أما عالم كو كتيرة وحن لنا هاي تم قشدي بعيدن كويراتي دتكينا وحا دتك صوفو صاري لباتا آدو علس ودروف تودو أي مريسو ميل عدك وحا كدن عصلا سانبوسا سؤال لي قوقي سحر برر أوينا والا الليتا رير نمبار هيا شن عغورا إيانا إيا وديق ويقا بلا عمل كرام بحيا محايا دي سكول بان بحيا الله بان بحيا أو أقل كيقا واكفلنا سؤال لي قوقي يانو قاتك ما أنت أنا وحوة وانقوسن واي هاف كار دقيقة وابقالي صدر وابقالي صدر هاف كار دقيقة شركان كاس ليدي وصدح بقال إياه تضبك ناشدين مركن إلى هاي درت واحد له بحوم هذا بقالي اللي حنكون بدل نقصين شري برجي هاري هديات حل هو يدي وأيضا حلو هينين قاردين دعما إيمان دونه حل كبنية وبالشدي يدين دورتي أمانة كعلية وحانا جعلهاي إنان هذا الكيغ أو قيبيو أما أو قرشيو شان قيبود كاسو أح حق ورهن لباتي سحر برارك حالدو هالكا يمرايسو صوابها كياني سحر برارك وحي آي هايد إن الحكومة دو كغبتو إيا حلالك كحسبي أهان نو موقدي أنو أرقنو إنو نغنك رحلدو أما مدير ده واحد ودلنا واحد دار إنسان دار بلاش يا مبسوط عليهم أن الله يانك بقنين وار بغضة أو الله يك بغضة وهم حيد بعثة شرطة مر كهرة سومالا ودمان معيشة الضرورة جاهي أيوجت مع ضوء دل كده بديسة أي واحد كردي جودهان قيمة هبدا عذها قارهان معيشة الضرورة جاه يضو حكومة دو هروش يكتي صدق حدا قدم إن لا سمين دو إنه كيد قرن بل سه كيد كاقرنكو آنو وح اللي يوحو كقبتي دروف تتاقن آني اتشرين إن وح صوصاركا لكودين دونو لكن اي كفاشلان تي حكومة دو اوالقو تل ضروريجي بقول كيبا بقول اما وح كودو بنانكا لغا كيانو إن لسامين دونو واي سومان لان قاري دون تو اسكو فلانشو الله كريم دروف تنا تاقن ينو حابيلي اسكو فلانشا لقاري waxaan leeyahay dadka maxaan ay deemoobay iyo dadka masaakiinta ee maxaan ay hadii la sixir bararku ku dhacay dawladdu maxay wax ugu tari weeyday ilaa intaan nin u baan dooranayo fartaydu baan kolba nin ku dooranayo ninki kolba maxaan ay soo baxaan baan eegayay madaxweynaha waxaan leeyahay sharafta leh muuse biixi waa salaamantay markii hore dadkaagan masaakiinta ee ku qanacsaday magaalada hoos u soo eeg wixii aad u heli karayso deyn iyo deyn laanba ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad hoos soo eegto arrinkani wuxuu halis badan iyo ciriiri geliyay nolosha dadka reer Soomaaliland oo marka horeba boqolkiiba 92 ay nolol maalmoodkooda ku nool yihiin wax hal dollar ka yar sida uu ay warbixinta World Bank u sheegtay waxaynu eegayna isbeddelka kororka asaarta halkii sane ee u dambeeyay si aynu sawir guud uga aragno bal isbeddelka tusaale ahaan kiishka bariiska ee 10 kilogram sanadkii u dambeeyay waxa uu sameeyay korod markii hore uu marayay $24 iminkana uu marayo $30 farqa u dhaxay waa dareemi karaysa boqol lay marka lagu qiyaasana waa wax ku dhow boqolkiiba 40 halka kiishka daqiiqda ah oo kordhay
oo markii uu maray 22 iminkana uu maray $30 halka boqol ay martay boqolleyda ay korodhay boqolkiiba 24 iyo 0.8 3.4 wax ku dhaw sokortuna ay sameysay korod ah $23 markii uu raayay maraysay iminkana maraysa $13 wax yaa $10 baa ku kordhay oo noqonaya boqolkiiba 3.4 saliid oo 20 liter ay marayaan $18 halka iminkana ay marayaan $29.6 almost $30 oo noqonaysa boqolkiiba marka lagu eego boqolkiiba 16 biyaha foostada meelo kala duwan ay marayaan markaanu eegnay oo qaarkoodna 40 ka sareeyaan qaarkoodna kororka ku yimid 30 qaarkoodna laga yimid ka yar yihiin duruf adag baa ka taagan biyaha marka la eego dadka biyaha iibsada ee booyaduhu shubaan oo aad u badan marka caasimada gaar ahaan la yeegayo iyo imka waqtiga kan ay taagantay biyo dhaam saacado adag baastada oo 10 kiilo ay marayaan $6 imkana ay koob iyo $10 marayaan boqolkiiba 45 wax ka badan ay kacday halka petrolka uu sameeyay boqolkiiba 20 naaftaduna ay sameeyay boqolkiiba 30 guud ahaan korodka ayaa lagu qiyaasayaa wax boqolkiiba 35 inta u dhaxaysa taasoo dhaawac weyn ku ah bulshada guud ahaan hadaba xisbiga wadani waxa uu ku urgalay heerka ay gaarsiisan tahay saameynta dhibaatada arintan ay ku yaalatay Soomaaliland waana sidan arki doontaan walaal waxaan ku cabalanaa sixir barar ka wajiray kan gisaliid inagu noqday 307,000 oo shilin awalna waxa 200 oo leena imkana 307,000 oo shilin buu maraya hawadu ka baxay misir baan ku darnaa misirkiina wuxuu maray $20 awalna $13 baa laga siin jiray daqiiqdii baa ka daran waxaan naga siinay 300 ayaa la naga siinaya kiraanu galna ubad baanu haysanaa awal inta ubad kayaga waanu ku filnay maanta se kuma filnin se dawladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay sixir bararka naga jabiyaan oo ay la hadlaan dee dadka maxaa la yidhaahdaa neef gaariga waxa la iga soo siiyey kaa yar ee xuubka 520 gabadhu waxay la soo gelaysaa 5,000 waxay leedahay 5,000 iga iibo intaa yare baruurta halkaa iga goob meesha yare baruurta iga goob yaa 5,000 maxay gooyin marka neef yar 5,000 laga gooyo dee waxba ma soo baxay wuu nagu khasaarayaa yaa kolkol baa laygu yeeshaa 5 sannadoodba 12 milyan haddana isagu unbaa isku celceliyaayo dee aluun baan teegaarsanayo ilaahay baan baryayaa kolba waxay intaa dheer biyaha korontada shidaalka ayaa ka mid ah baahiyaha nolosha ay ku tiirsan tahay ee aasaasiga ah kuwaas oo sicir bararku ku yimaadaa uu saameyn weyn ku yeesho dhammaan maciishada kale iyo nolosha nolol maalmeedka bulshadaba markii hore iyadoo ay taagan tahay arrinta sicir bararku ayay waxyaalahan loo yaqaano utility-ga ama adeegyada caamka ah ay kororku yacni ku yimid waxa kororka ka sii daran cashuur baa xukuumaddu saartay cashuurta xukuumaddu saartay waxay sii dhaafisay oo ay sii kordhisay xaaladii markii horeba cakirayn duniduna had iyo jeeraale waxyaalaha adeegyada caamka ama utility-ga la yahdo inay cashuurta iska daa way kabtaa si aanay u kicin inana cashuur baaba inu saar maanta sixir bararku halku marayo shidaalkii oo qaaligaroobay ceelkii oo qaaligaroobay isaguna shidaal dartii buu isagna u qaaligaroobay oo de iyaguba shidaal bay ku soo saaraan biyaha anaguna waan qaaligaranay biyihii markii dambe shidaalka nagu qaaligaroobay maadaama talaatankii la tiray 420,000 kuna 440 iyo 450 u marayo maanta marka anugu waxaan ku talin lahaa inaan naga jabiyo shidaalka oo shidaalkii boo tahay xumo ku darsaday qaaliga iska qaaligaroobay tahay xumo ku darsaday oo gaarigii talaatanka la tiran ku shubay jeemka 30 litr baan ku shubtaa ogaa shidaalkiina waxa lagu tayo fiicanye anugu wax tayaana kuma hayno weli oo gaarigiiba shidaalkii maga reebayaba awal taageegaas uu buuxsami shaawal anoo 20 litr ama 30 ku shubanay imikana anoo 30 ku shubanayo dirk magaalada uu keenaya dhawaan bay ahayd xilligii uu wasiirka maaliyadda ku soo rogay korontada cashuur ku soo rogay ee dalka ugu qaalisan korontada dunida iyadoo aynu ugu qaalisanahay ma waxaynu ka fikiraynay inaynu sii kordhino mise waxaynu ka fikiraynay inaynu dhinno korontadana waynu arki karaynaa nolosha oo dhan baa ku xidhan geesta kale
وحاولايس دقالة سوتي هاي دتك كتيرسن دسمها كدي مركي وهاوس دعي دق دقاقة دسم دسمه أرنكني وحاول صابي إن علايس دقالة سوتي هو شركة دسمها هي شغالة مرغمالكة دسمها كتيرسن كواسو هاوس دع شقو أي أربع عضي سعر بركة بحسن ذلك كتيرة حسب قوادني وحاول مرر كله وركور جاي بلشده كتير سند اسمها سوى حاله دو سوانا سيدا ناركيسان اسمع إن بدن من كش قينيي سحر بره كسامي إن بدن بو مقوية شيء وحنا مك قاتي وحلي قد يا نلاش قيس اسمه كافي أيام مرك رويس كافي أيام بيا ليجد دونيا ليد بيا ليجد دونيا كرا ليجد دونيا وحوي وح مرك هرا أم قادن تلي بري هرا ويس كميسان ناين دين تاهم من خنور عن ترني ما أنت وحبنا وما قبنا يسوع وح قالوا بي وح كستوت كرو قاتا وقالوا بي وح كستوت كرو قاتا وهم يقولنا وين كي يدك كل دي بمساكين تي عيال كي هذا لك يدك نص ساعة دوني كوبس كفولي إسلامي وح كفر سميني وحور موسى واشن تقبل إسلامي مشكلة ده ذلك كثرتا ما هسع عبر الكلية وح وهلية وأفرتي سنة ودم بحكومة دنو كرتي بلشدو سوين ودرنتي دقال حمو يبصارد كهبستي بصاردو وحي صوابتي إني حدمان مهارد بدن وأي قويسس بدن كتير سنعين كوكلنا أي قرك أسارين يهين إني حدمان هل كان مهارد عقار كود أي دمين شقاله مركي وقت كيسن كرواية ظروف تيات خيد يسكبحين كرواية مشاهردي يكردي وكوان قار كمدة بلشدة أي دقال حمضو ساميسي محا صوابي كرر كمعيشد وحي نصو شاقني هير كمعيشد ومريسو وقتيقن وحي نصو حسني سامينتا أي بلشدة كويالتي بل إمن كان أي نو أغنو صوابها كياني كرر كقيمة ياشا وقبضن كو كدا شاي سياسة حمضة قناعسيقا يا دقالها حكومة دا كلمية أي يقونا سيدتنا شركة الترافل الجورو شدالك كأنت أو شدالك الواحد أي بدل هذا أما يسبدل ككوي منه عدا شدالك يا مروح اللي هذا السيلفر كا أي نستعمله تري كررك عشرة إيبك الكردي وهذه شير دول فولة إيب سدها يعني كان عصرها دول فولين كالنتي عشرة عشرة بريجة أي كوي يلا هايرين عشو إني دليل تران عشرة إيبك أيو عشرة كاستم كا لقى قاعدو شيء كوا سها سقط عن وأن حكومته وحقر شعو الصمين أما أن يعني هل كي كرلوغا قاعدين الصمين لعانتا سياسة ترتنكا قناعسيكا وهدي قناعسيكا اللي يسكو سيدا عكتا اسماريان أما واحد وانا سميان أن قرشا الله صمين ترتن أي كدا لن كرتو وحيالا هنشري وحكالوكا سيداني لبا وحاوهي ليد دانا إلا أنتا دانا قناعسي وقارا وأنتا سوئي مقدو قليسي سوقي حورتها كرركا تعرف هذا أديجده دكده كويمي هي يدنا كم ذا وحيلا عرنتن سيكوري مغناشها هنانكا للصعد كأس عرت وحنا جبي هامبا أن تري نظام أي حكومة دو كل صعد سعر كسوقة كلا دون دل دلك تاني وحي كانتي إني مرر بدن حكومة دو كدو دو إن أنا تري قيمة كررب wala daw fiirso wa kuwani marka waxaan ka codsanayaa dadka ee ganacsatada deyna hoos noo eegan dadkoogii baanu nahay maxay idii dawarsan mayno kiradii baan nagu leeyahay waxa baan nagu leeyahay maanta dil lagu yeeshada bari wala naga dareeri dadka aanu dooranay hoos noo eegan wasiirka ganacsigaana waxaan leeyahay waxa tir wasiir wax qaaliyoobay ma jiro ma been baan sheegana ma walba idin ma jirni marka hadda waxaan ka codsanayaa dawladda sharafta leh inay hoos noo eegto dollarkii waa shayba dawladdu way dejisay 800 iyo 600 bay ku goys marka daqiiqdan iyo saliidan iyo waxaani dawladda may ka hoog weynaad koro ka kasta oo ku yimaada miciishadu waxa uu halis gelinaya nolosha dadkeena waxaana ka dhalan karta arimahan gaajo iyo nafaqo darro baahsan oo soo wajahda caruurteena iyo haweenkeena iyo guud ahaanba danyarta iyo guud ahaanba bulshada bulshada oo u kala qaybsanta kalaasiyo ama u kala qaybsanta dabaqado mid tadahday iyo mid dhulka jiifta amniga iyo kala dambeynta
dalka oo halis gasha oo qof gaajaysan oo amar qaadan waayo meel walba galo ama ay dadku isku soo baxsadaan maxay xukuumadu ka qabatay kororka maciishada jawaabta oo kooban xukuumadu waxba kama qaban sicir bararka isha macalina waa arki karaysaan waad arkaysaan halka xaal marayo taas bedelkeeda dhammaan mas'uuliyiintii ka hadlay si jees jees ah ama si dhayal siya bay uga hadlay badeecaddu way qaaliyo ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baa abistan wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya totali ma jiro waanu sii kordhaya taani maciishada aad ba hoos ugu dhignay iminka annagu aan ognahay oo kordha maciishada haba yaartay ma jirto wasiirka ganacsigana waxaan leeyahay waxa tidhi maalin dhaweyn maxaa dhahay wax sixiir barari ma jiro war sixiir barar wuu jiraayo meel walba sixiir barar baa ka dhacay yaa wuu jiraayo ninkii wax haystaba wuxuu leeyahay nin aniga intanba waxa iguma goynayo haddii aa laydhahday waxaygu waa qaali dee waanu iskaga tegaynaa miskiilo maxaa dhahay adoo berisaan ku daadsannaa annagoo waxaan qalayna waanu iska ilaalinaa haddana deynka ininkan kabaradda sita ee wasiirku leeyahay kabaradda iska dhigo orda wax beerta bal wasiirka iyo inanka kebay mas-uuladiisa tahay bulshadii mitaa u daynin intiina baalka wada qaatay kabarada wada qaatay wax beera oo soo saara haddii aad rabtiin qiimo inuu jabo arrinta aynu soo sheegnay iyo culayska iyo duruufta dad badani ka hadleen xildhibaana ka hadleen mararka qaarkood gaadhay in mudaharaad ay abaabulaan oo bulshadu is agaasinto wasiiradu sidaa aynu sheegaynay toban uga hadleen ilaa hadda madaxweyne qaranku kama hadal waxay ka tahayba mas-uuliyadda koowaadna isagay saaranta waxaan leenahay madaxweyne kuwa liita kuwa u dhimanaya kuwa duruufaysan kuwa dacdarradu hayso dhammaan mas-uuliyaddoodu aday ka saaran tahay iminkana adaa lagaala xisaabtamaya lagu weydiinaya akhrin adaa lagu weydiinaya waddani ahaan waxaanu xalka u aragnaa oo samayn lahayn iminkana xukuumadda la gudboon inay samayso xalka mustaqbalka dhow waa in heerka tayada shidaalka dalka laga dhigo heer taagta dalkeenna iyo dadkeennu aqbali karaan oy dadka qaarkood aqoonle ku talinayaan 3000 oo PPM maadada silfarka in laga dhigo lakiise waxay u baahan tahay inay eegaan oo isla eegaan maxaa aqbali kara nolosheenna duruufteenna wax ka bedeli kara la eego waa in haamaha shidaalka dib loo eego maamulkooda iyo ka faa'iidaysigooda maadaama hadda xukuumaddu ay ku fashilantay oo sanadkan laga yaabo inaanay iskaba bixin karin mushaharkii shaqaalaha waa in cashuur dhimis iyo ajuurada laga dhaafo dhanka haamaha ama muddo ugu yaraan 2 sano ah loo sameeyo ganacsatada cashuur dhaaf taasoo aan qabo inay shidaalka ay ku soo celin karto qiimihii 5-tii sano wixii ka horreeyay 2016 ilaa 2020 uu ahaa waa in shirkadda travelo la guuro heshiiskeedii la hor keenaa sida ugu dhaqsaa badan golaha wakiilada si loo darso inta ay ku leedahay qiimo korodhkan iyo duruuftan soo korodhay waa in gebi ahaanba cashuurta dowladda laga dhaafo raashinka iyo waxyaalaha qutul daruuriga ah bal si xaaladdu ugu soo noqoto meel ay dadku noloshooda ku ilaalin karaan waa in xukuumaddu la fadhiisato ganacsatada kana qayb gelisaa xaluhelidda sicir bararka oo aan qabno inay kaalin shariifa ka ciyaari karaan hay-adda kaydka cuntada ganacsatada iyo hay-adaha inaga caawiya ama gargaarka sameeya bini-aadanimada wixii ay keeneen iyo hay-adda kaydku hadday haysaba iyo ganacsatada wixii laga helo waa in loo qaybiyaa dadka danyarta ah si duruuftoodan ay tahli kari waayeen iibsan kari waayaan yacni meesha uga baxdo oo loo siiyo waxay quutaan loo gaarsiiyo xalka mustaqbalka fog waxaan u aragnaa inay muhiim tahay in la sameeyo cilmi baaris qoto dheer kadibna xukuumaddu la timaado siyaasadda kobcinta wax soo saarka gudaha iyo isku filaanshaha cuntada qaranka oo gebi ahaanba iminka ay ku fashilantay waa in beeralayda laga kabo dhinaca farsamada casriyeynta hannaanka beeraha saacadaha qodaalka iyo dhiirigelinta dhammaan adeegyada kala duwan ee beeralayda waa in la abuuro jawi
ganacsi oo furfuran isla markaana dhiri gelin kara in maalgashi dabadeed aynu dunida ka helo ka soo kor u qaada dhaqaalaha duruftedana wax ka bedeli kara waa in kor loo qaada barashada xirfadaha oo la horumariya ama kaalin weyn kor loogu qaado iskuulada farsamo farsamada gacanta keena si shaqadu u korodho ama guud ahaan la dardagelaya sidii suuqa shaqadu u kordhi lahaa si ay dadku dhaqaale intaa ka badan u helaan allahumma hal balaqtu wa mahadsantii